السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأنا كالتونة أتمنى الدين السلام يا ما أنتوا حان شعلة استئنا الدين كلا قي قرطها أيام هم بوح عن كهلي بلعدة مقالوين كا نرافة مقالوين كا ورادة عنو دربيرنا وراين مقالوين كا جات سنو ومقالوين كا قروح تبضن لقمة غنا عن كدينا أيام أيام هم بكهلي وحدوني أمضى إلى الصومالية أي وحدن أي دعوتها أنت إيه دقيستها وتقبل السلام يا دمتي waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo maanta haddaan Soomaali nahay anuu Soomaali mar walba oo ay joogtaba aniga de ma kala aan qadqaaday shanta Soomaaliyeed baan dhahdaa waan saan u aqoonsanahay Soomaali waxaan doonayaa inaan weydiiyo maxaa inoo diiday wixii la odhan jiray mataqaanay horumarka maxaa inoo diiday bilicdii maxaa inoo diiday quruxdii maxaa inoo diiday dadaalkii maxaa inoo diiday inaynu danta guud ka wada sheekaysano maxaa inoo diiday inaynu horumarka sheekaysano badana waxa ay u badanahay inaynu mataqaanay interestkeenu u yahay yaa la dilay yaa la qirxiyey yaa la qabyaaladeeyey yaa wax lagu qabsaday yaa wax dhacay yaa tuug oo maanta dhan intaynu waqtiga iskaga lumino aynu ka hadlayno okay taalka iga dhig taas waa taa talabaan waxaan doonayaa in waxaan bablicda magaalooyinka aynu ka hadlayo magaalo walba oo Soomaaliyeed marka aad tagtid aad dhex gashid yaa dowlad hoose ayaa ka shaqeysa dowladda hoose ee ka shaqeysa magaalooyinka Soomaaliyeed xilka loo saaray waxa weeye inay magaaladii basar u sameeyso oo magaaladii inay bas isto u sameeyso oo magaaladii inay mataqaanay parking gaar ah dhigto u sameeyso oo magaaladii inay traffic light u sameeyso oo magaaladii inay flower ku beerto inay xashiishkeedii magaalada dhexdeedii ay ilaaliso xoolihii magaalada dhex arri in magaaladii mataqaanay laga ururiyo laga qabqabto in mataqaanay magaaladii shopping center oo weyn oo dawladda ay gacanta ku hayso oo dadka ay tagaan ka soo adeegtaan oo qurux badan oo indho qabtaan ay magaaladii ay yeelato mataqaanayay dhirtii magaalada inay dawladdu gacanta ku qabato oo dhir fara badan ay magaaladii ku beerto xoolahan dhirtii ku soo foofay cunayaana in laga qabqabto oo mataqaanay magaaladii xoolaha madnooc laga dhigo weenaan xoolaha magaalada aan lagu korsanin haddana saay tahay intaas oo sayn midna maan arag in meel dustbin lagu talagalo xashiishka in lagu talagalo bin in xashiishka lagu rido yaala wadada maan arag bus stop lagu talagalo leeyahay halkaas ay busaskaasi istaagayaan ka dhacayaan maan arag mataqaanay beer qurux badan oo lagu talagalo magaaladii lagu qurxinayo maan arag waayay radii leedarku diriqaysa oo wada wadanyeen marba way wadanyeen hadaba dawladda hoose waxaan isweydiinayaa su'aal aan weydiinayaa adinka aan doonayaa inaga soo jawaabtaan hadaba dawladda hoose ee la doortay ee meel walba ka shaqeeya taa maxay qabtaan ay ku fogaan yihiin ma dadka dhulkooduba inay cashuuraan oo danyarta ay dhulka cirka ku geeyaan umbay ka shaqeeyaan mise mataqaanay waxay ka shaqeeyaan inay guryahooda fadhiistaan xafiisyadooda inta bartaan dabeetan lacag ku cunaan dowlad hoosana inay yiraahdaan aflagaada iga maaha laakiin waxa aan jecelahay sida liidin yari dowlad hoose tihiin oo dowlad hoose aad tihiin ee liidin igmaday inaa hawshii nuuga sabaxdaan adduunka dowladda hoose waxay qabtaan weyn ognahay inaynu dhaha iska soo tuurno maaha wax weyn dowlad hoose magaalada nadaafadeeda qurxinteeda bilicdeeda iyo public mataqaanay transferka dadku waxay raacayaan inen wax walba dawladda hoose ayaa gacanta ku haysa laakiin dawladda hoose dadun bay bixisay dhulkiina dadkii danyartahaa ii kuwii kalaba labadiiba ilkaasi ku geysa yacni haddaad salaad dhul iibso dhulkii wuxuu ka qaalisanyay intaad gurba ku dhisanaysay ayuu ka qaalisan yahay runtii marka muntara sheegayo dhammaantiin baad baan insalaamay ma doonay halka inaan sii badiyo waxaan doonayaa laakiinse intay igu xidhan soomaalida dhegeysata inaad iga soo jawaabtaan dawladda hoose shaqadoodu waxa ay tahay confus baan ka qaaday iyo waxa ay geyiga soomaalida dawladda hoose ka qabtaan ayaan maanta doonayaa bal hadda inaa iiga soo jawaabtaan iiga soo mataqaanaa iiga soo shaki saartaan because aniga shaki waa iga galo waxaan jirnaa dawladda hoose ee afrikaan shaqo kale qabtaan shaqooyinka wadamada laga qabto maaha ma qabtaan adban salaam yaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh